السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن خيارتها وضعنا كل حرير ساي كسور دوادا وركي هبنمو قضبا دورك وقود دور كورونا لندين كهننا وحايه وزارة داريمها بلشدة الله كاشتين السافة يا هدولك كامبسك كو قبان قابسة يا قون كورور سيكو سابسن استراتيجية دور بهنتا لانك عالم كان دولة دروش كايا شيك تيهين سميسة الله كهورتقة عابقة كوفي ثقالية طبعا قد بداسي يو قد بكالي ياد كلا سوعن دونتان وركيغا هابيني مويمي كانكو سوى دوادا إسكي وفهفاسن مدحوينها مامولكا بلان سعيد عبد الله الدني ايا ساكا كان ببحي دالكا يساقا ووسي جيدا الكيسا وحانا غرونكا ديورا دها كسي سبوتي وزيركا بيرها يترانكو حولها مدني محمد مدن محمد عوالي يقدوميها مرسوين كي يقوبها كعاقن عشوراتك مدن أبو بكر عمر أحدي مدحوينها مامولك بلدان يقفتغو هرك عيبا أيا كولان قابن كولاي شي قولك شرارك قولك أمرت شرفك إي ديوردها وحنا أي كسي سبوتيين وزيرك يسيدو كل قدوميه إن سوانا أكسر دلك سوغو لاما مدحوينها مامولك بلدان يقفتغو هرك عيبا إنتا وكسغنا جمهورية دجبوتي waxaa uu booqasho uu kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geelle oo ay kaga wada xaajoodeen si xoojinta xiriirka laba geesoodka u dhaxeeya maamulka Puntland iyo jamhuuriyadda Djibouti madaxweynaha Puntland iyo wafdiga uu horkacayay ayaa intay ku sugnayeen dalka waxa ay gaareen goobo kala duwan kuwaasi oo la kulmay mas'uuliyiinta goobahaasi ugana warbixiyay xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee kala dhaxeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo maamulka Puntland. Hudalka Kempinski waxaa saaka ka furmay aqoon koror si ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha bulshada taasoo la kaashatay hay'adda UNICEF kulankaasi waxa gudoomineysay xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada waxaana ino soo jeedinaysa qodobkaasi Rooda Daahir kulan warbixineedkan waxaa si wada jir ah u soo qaban qaabiyay wasaaradda arrimaha bulshada iyo hay'adda UNICEF waxayna ujeedadiisu ahayd meel marinta istaraatiijiyada warfaafiyeed ee horumarka oo kulankan si gaar ah loogu soo bandhigay arrimaha bulshada iyo dadaalka dawladda ay ugu jirto la dagaalanka saboolnimada qodobada lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa taabagelinta xuquuqda ubadka iyo dib yaraynta inay ka qayb qaataan horumarka waxaa kulankaasi ka qayb galay xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada Marwo Ifraax Axmed iyo wakiil ku xigeenka hay'adda UNICEF Biersen wakiil ku xigeenka hay'adda UNICEF oo halkaasi ka hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay meel marinta qorshahan uu jamhuuriyadda Djibouti ka caawinayo hirgelinta barnaamijyo horumarineed oo shada loogu tala galay xilligan oo caabuqa COVID-19 uu saameyn u geystay xogeyaha guud wasaaradda arrimaha bulshada Marwo Ifraax Cali Axmed oo ay halkaas ka hadashay waxay nooga warantay ujeedka kulankaasi markala iyo Rooda Daahir oo noo eegtay hadaladeedii Mesdames et messieurs comme vous le savez Djibouti fait face à l'instar des nombreux pays en développement saad ogtihiin ba Djibouti waxaa saameeyay caabuqa COVID-19 sida dunida inteeda kaleba saameyntu waa mid dhinacyo fara badan taabatay sida dagaalka ka dhanka ah saboolnimada cunno yaraantaas sinaan la-aanta ama helidda adeegyada asaasiga sida caafimaadka waxbarashada biyaha iyo qaybo kale oo badan waxaa kaloo saameeyay shuquuyinka nolol maalmeedka oo dadka saboolka ay si weyn ugu taabtay dakhligooga ama noloshooda idil ahaan waxaa xaaladda taagan loo baahan yahay in laga jawaabo si loo dhisi karo bulsho taabagal ah oo dhinac walba ka dhisan wasaaradda arrimaha bulshada istaageersiga oo ka shidaal qaadanaysa aragtida 2023 iyo ujeedooyinka horumarka waara waxay meel marisay istaraatiijiyada qaran oo horumarka bulsho ee 2018-2019 istaraatiijiyadan waxaa idil ahaan loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah ee saboolnimada iyada oo loo marayo mashaariicyo horumarineed oo natiijada laga hayo ay tahay mid midhadhal ah
xogey dawladeedka dhalinta ciyaaraha ayaa u soo qaban qaabiyay dhalin tiro badan socdaal ay ku gaareen dhay ciyaarta dhalintaasi waxay intaas ka dib loo soo qaban qaabiyay ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay iyaga iyo dhalinta reer dhay dhalintani ayaa ahayd in ciyaartan ay ku soo bandhigaan mid lagu soo dhaweynayo islamar ahaantaasina ay tahay mid isbarasho iyo iswadaarsiga cunaad intaba dhalintan ayaa iyagu ka badshay ciyaarahaasi reer dhay waxaana intaasi kadib ay casho la qaateen xogey dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil qaybta madaarada caweyskana waxaa habeennimadii caweys ee ka tumayay fanaaniin kala duwan oo sida geesada cabdoo xamar qood iyo muuse iyagoo halkaasi ka tumayay heeso la yaab ciyaaraha cayn kastaba wasaaradda loo cayimay duleyska waxay dul saartay ciyaartooygan diyaarka siday u caawini lahayd meeshay ku carbini lahayd Savez-vous que les personnes avec qui je suis aujourd'hui, vous êtes considérées comme la première génération? xogey dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inta labadan ay tahay mid isoo hindistay wasaaradda uguna talagashay in dhalinta lagu madadaaliyo ama lagu baro dhulkooga hooyay waxaana yidhi sidanta c'est l'amour du pays l'amour du drapeau d'accord qu'il ne faut pas oublier parce que la jeunesse que nous avons aujourd'hui c'est une jeunesse beaucoup plus orientée vers les smartphones xogey dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil oo dhallinyarada halka kula hadlay ayaa waxa ugu horeyn uu soo dhaweeyey barnaamijka isaga oo hoosta ka xariiqay kulanada noocan ah ujeedada booqashadan ma aha oo keliya dalxiis buu yidhi balse sidoo kale waa dhismaha aqooneed iyo soo saarka dhallinyaro dareen mas-uuliyad leh waxaana uga gol leenahay in dhallinyaradeenna ay sii xoojiyaan jacaylka dalkooga calankooga iyo dhammaan wax waliba oo wadaninimada tilmaamaya sida fahamka astaanta calanka iyo qiimaha calanka oo leh taariikh mug weyn leh oo loo baahan yahay in dhallinyaradu ay ogaadaan waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradu wax badan ka fahmaan halkani halgankii dheeraa ee dhismaha qaranka iyo dowladnimada nabadeed oo dhayal ku iman oo madaxweynaheennu uu sii xoojiyey waa amuur loo baahan yahay in dhallinyaradeennu si weyn u fahmaan xarumaha horumarka bulsho oo ay dhallinyaradu ay leeyihiin wax looga baahan yahay in ay ballaariyaan wacyigelinta dhalinta in lixjeclo gaar ah loo yeesho wax waliba oo dan guud sida layrka koronada oo kale waxaana idinkula dareemayaa wadani jacayl dhab ah iyo sidii iyo iskuduubni si aan u wada gaadhno horumar buuxa munaasibad saxeex heshiis ah ayaa maanta kala dhex martay agaansiinka guud ee boosta jabuuti iyo dhigiisa ka bangiga b o ah faallayntaasi ka badanna waxay noo haya wariyey maxamed cabdi agaasimka booska jabuuti waxaa maanta heshiis saxeex oo iskaashi ku kala dhex maray agaasimaha booska jabuuti agaasimaha bangiga of africa kaasi oo qayb ka ah xoojinta ganacsiga ee jabuuti iyada oo loo qaybin doono kaararka loo isticmaalo bangiga oo hadda diyaar ah agaasimaha guud ee boosta jabuuti mudane baxnaan cali meydel iyo agaasimaha bangiga of africa mudane fariid burri oo iyagu isweydaarsaday warqadaha ku saabsan heshiiska saxeex ee iskaashi oo iyagu qalinka ku duugay boosta jabuuti ayaa xafiiska u qaybsan dhanka gaadiidka iyo xirmooyinka la keeno jabuuti taasi oo ka shaqaysa howlaha saadka ee ganacsiga jabuuti bangiga of africa ayaa waxay go'aansadeen in ay iskaashi la gasho boosta jabuuti gaar ahaan dhanka bixinta iyo qaadistaba iyada oo uga mahad celisay iskaashiga wanaagsan ayay la yeelatay agaasimka boosta jabuuti ganacsiga lagu magacdaray e-commerce ayaa waxa u baahan yahay qaybta saadka iyo qayb maaliyadeed sidaasina waxay wada shaqayn buuxda ay ka dhexaysaa agaasimka boosta jabuuti iyo bangiga of africa waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee
bankiga of Africa waxa maanta farxad weyn ay noo tahay anaka iyo booska Djibouti oo aan maanta isku imanay ayuu yiri heshiis saxeex oo iskaashi aan ku kala saxeexnay booska Djibouti iyo bankiga of Africa oo lagu xoojinayo ganacsiga Djibouti ee lagu magacdaray e-commerce gaar ahaan kartiga bankiga markii hore waxaan uga mahadcelinayaa agaasimaha guud ee booska Djibouti oo isagu heshiis saxeex oo iskaashi nala galay kaasoo fududeynaysa macaamiisha bankiga wax waliba oo ay ku dalbanayaan oo saadka amba oo linka taasi oo agaasimka booska Djibouti ay ku shaqeynaysay hawlaha nimiriga waqtiyadii lagu jiray caabuqa COVID-19 waxaan qof waliba oo ku dalban kara saadka amba oo linka waliba uu ku dalbanayo amba uu ku rabo taasina waa mid uu fududeynaysa kartiga ee hadda loo diwaan geliyay agaasiga guud ee posta Djibouti mudane baxnaan Cali Meedel oo isagu halkaas ka hadlay waxa uu sheegay in saxeex heshiiska oo maanta la yeeshay agaasinka BOA ay tahay mid xoojinaysa xiriirka labada dhinac Diris Maxamuud ayaa inoo soo turjumay hadalladii agaasiga c'est un jour assez particulier aujourd'hui à la poste de Djibouti puisque nous avons signé une convention de distribution des cartes prépayées manta waa maalin ka duwan maalmihii hore waa horumar u soo biiray booska Djibouti waayo maanta waxaan kala seexanay heshiiska qaybinta kaarka lacagta gaar ahaan dhinaca khadka ee hawada oo aan ku kala seexanay bankiga Africa ee BOA heshiiskaasi waxa uu qayb ka yahay xiriirka labada dhinac gaar ahaan dhinaca maaliyadda sidaad ogsoontiin kadib markii caabuqa COVID-19 uu saameyn ku yeeshay caalamka waxaa qaliyoobay adeegyada wax kala iibsiga ee dhinaca hawada sidaad ogsoontiin postiga Djibouti waa mid ay ku shaqo leedahay in ay u fududeyso macaamiisheeda kuwa wax u soo dira iyo kuwa wax loo diraba maanta macaamiisheena waxaan u fududeynay in ay yeeshaan kaar caalami ah oo fududeynaya in ay ku bixin karaan lacagta adeegyada meel kasto ay joogan waxaan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha bankiga ee BOA oo aan kala saxeexnay heshiiskan taaba galay safaaradda Hindiya ee rugtada tahay Djibouti ayaa qaban qaabisay caweys ama munaasabad lagu xusayo sanad guuraha dalka Hindiya oo jirsatay 47 waxaana gudoominayay xafladani danjiraha dalka Hindiya u fadhiya Djibouti Ashok Kumar kaasoo soo qaban qaabiyay ay kana soo qayb qaateen jaliyada reer Hindiya ee jooga Djibouti iyo agaasimaha ku meel gaarka ee arrimaha laba geesoodka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaa sidoo kale uu joogay kaptanka markabka Vishal Bishnoi 15-kii uud 1974-kii ayaa ay heleen xornimadooda Hindiya iyo dalka Pakistan safiirka iyo agaasimaha ku meel gaarka ayaa si wadajir ah u dhigay ubax talada dalkaas danjiraha dalka Hindiya u fadhiya Djibouti Ashok Kumar oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi waxa uu sanad guure wanaagsan u dhigay dhamaan reer Hindiya waxaan hadaladiisa noo soo eegay Idris Maxamuud The Embassy of India as we all know that started functioning with my arrival since April 2019 sidaad ogsoontiin safaaradda Hindiya waxaa la aasaasay bishii April ee sanadkii 2019 waxaa noqday safiirkii ugu horeeyay ee safaaradda Hindiya lagu furo inta ay dawladda Hindiya ee safaarad ay ku yeelan jamhuuriyadda Djibouti waxaan ku lahayn qunsul uu madax u ka yahay mudane Nalil Kotari isla waqtigaasi safaaradda Hindiya waxay ku taalay caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia dawladda Hindiya ayaa qorsheysay in ay safaaradda Hindiya ee Djibouti ay si rasmi ah uga furto tan iyo bilowgii bishii October ee sanadkii aan soo dhaafnay 2019kii hawlaha shaqo ee safaaradda Hindiya ee Djibouti ayaa si rasmi ah u bilowday muddo 15 kadib safaaradda Hindiya ayaa qaban qaabisay shir wacdigelin ah kadib markii caabuqa COVID-19 uu saameyn ku yeeshay caalamka iyadoo loo dhanyahay dhammaan hawlwadeenada caafimaadeed ee wasaaradda caafimaadka ee Djibouti ciidamada dhammaan oo u kala harin sidii loogu hortagi lahaa caabuqa COVID-19 ee saameynta ku yeeshay caalamka waxaan kaloo ku darayaa in xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Djibouti iyo dawladda Hindiya in uu yahay mid aad u wanaagsan
xarun bugaag akhris ah oo ayaa laga furay xaafadda Pekaduz. Xaruntaasi waxaa qodobka ka jaray ururka la magac baxday Daaril Salaam. Hadaba munaasabadaasi waxaa u joogay la taliyaha safiirka Jabaan ee u fadhiya Jabuuti, Kawaku Ganzo, iyo sidoo kale xogeyaha guud ee maayarka magaalada madaxda Maxamuud Boqore Cabdillaahi. Mar uu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Daaril Salaam mudane Cabdulqaadir Maxamuud Daaliye, waxa uu mahad ceshay safaaradda Jabaan ee rugteedu tahay Jabuuti, taasi oo maalgelisay mashruucan biblioteka lagu furay, iyo sidoo kale Caritas Italian ee u mahad ceshay. Geesteeda Bukaho oo ah agaasimaha xarunta ETA ayaa iyana sheegtay in bibliotekan amba xaruntan bugaag akhrista ay tahay mid loogu talagalay dhalintu in ay yimaadaan ku akhristaan bugaagta ayaa waxay u baahan yihiin, kaasi oo qayb ka ah kobcinta aqoonta ee dhalinta, waana sidoo kale goob loogu talagalay in mas-uuliyiinta xaafadda ay ku kulmaan oo ay ku qabtaan shirarkooda u gaarka ah. Saaka waxaa dab u qabsaday saddex xaafadood oo caasimada ah. Ugu horreyntii dabkaasi ayaa ka qabsoomay xarunta warshadda ee Duuda, kaasi oo ka dhashay sida ay sheegeen ciidanka dabdamiska Arxul, halka dabka labaad uu ka dhacay xaafadda Waxladaaba oo ay ku gubteen afar guri oo laba oo baaba' ka yeelay dabkaasi. Dabka saddexaad waxa uu ka dhacay agagaarka xabaalaha Xumbuli oo halkaasi ciidamadu sheegeen in uu mid ula kac oo u bareeray in uu dabkaasi ka huriyo agagaarka xabaalaha Xumbuli. Ciidamada dabdamiska ayaa isla kolkiiba soo gaaray oo dabkaasi dhameeyay, waxaana ay sheegeen in khasaare qalabeed oo kaliya ay soo gaadhay dabkaasi, waxaana ciidamada dabdamisku ay ka dalbeen shacabka reer Jabuuti in waqtiyooga 50-ka ah ay muujiyaan fujignaan dheeriya, waayo wax dhalan kara khasaaro qalabeed oo sababo dabka holcamay. Ciidamada jandarmeriga ee brigaadka saddexaad, afraad iyo shanaad ayaa howlgal ballaaran ay fuliyeen ku qabtay eedeysanayaal kala duwan oo lagu sheegay in ay la kaceen xatooyo, iyo sidoo kale in ay gacanta ku dhigeen telefoono oo ay ka qaateen dad. Waxaana dhibanayaashu dadkaasi laga qaatay telefoonka ay sheegeen in xatooyadaasi ay ka qabsoontay xaafadda saddexaad, goobta gaar ahaan la yidhaahdo Ongle, falalkaasi oo eedeysanayaasha ay ku weerarayeen sida ay sheegeen dadka lagula kacay dhibaatadaasi in lagu weeraray midi. Ciidanka jandaaranka ayaa sheegay in kooxda la magac baxday Qub iyo Qaylo ay ka dambeeyeen falalkaasi xatooyada telefoonka gacanta ah, waxaana intaasi kadib ay sheegeen in dadkii dhibanaa ay usoo gudbiyeen dacwadooda brigaadka saddex iyo afar iyo shanaad. Ciidamada jandarmeriga ayaa sheegay in ciddii ka dambeysay falalkaasi ay gacanta ku dhigeen islamarhaantaasina loo gudbinayo maxkamadda si looga maro sharciga. Ciidamada qalabka sida oo iyo sidoo kale kooxda cashuuraadka ayaa Cali Cune ka fuliyay howlgal ballaaran ay gacanta ku dhigeen waxyaabo sida sharci darrada ah loo rabay in loo soo gelinayo. Waxyaabaasi waxaa ka mid ah sigaarka iyo dawooyinka. Brigaadka cashuuraadka ayaa iyagu sheegay in ay gacanta ku dhigeen algabkaasi, kaasi oo ah mid si qarsoodi ah loo rabay loo geliyo suuqa, kaasina waxa uu wiiqaya dhaqaalaha dalka. Kooxda cashuuraadka iyo ciidanka ayaa intaasi kadib dab qabatiyay sigaarkaasi iyo dawooyinkaasi ay gacanta ku dhigeen. Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo la kaashatay wasaaradda haweenka, wasaaradda miisaaniyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, dabar faafinta iyo xafiiska meeriga, iyo weliba golaha raadiyaha telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu qabanqaabisa barnaamijyo madadaalo ah, waxaana barnaamij noocaasi uu ka qabsoomay Balaashka La Siesta. Barnaamijkaasi waa mid qayb ka ah madadaalada loogu talagalay dhalinta waqtiyooga xagaaga ay fursadda haystaan. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu soo dhaweynayay barnaamijkani, waxaana halkaasi ka tumayay fanaaniinta dalka. See you.
qodobada warka caalamka idinku horna waxaana kusoo horumarinaynaa dalka Ruushka. Agaasimaha xarunta cilmi baarista Sputnik 5 ayaa sheegay in tallaalkii loo sameeyey ka hordhaga caabuqa COVID-19 uu soo baxay, sidaasina waxaa sheegay agaasimaha u qaabilsan xarunta cilmi baarista. Tallaalkan ayaa lagu sameeyey oo keliya buuro 5 bilood, waxaana laga dhaqaaqay kadib tallaaladii hore ee ku saabsanaa fayraska Ebola iyo MERS. Tanna waxay dhalatay in aanu ku tallaabsano buuri asaaska ee tallaalkani isagu lagu tirtiraya caabuqa COVID-19. Dalalka caalamka ayaa iyagoo ka walaacsan sida dhaqsaha badan ay u soo saartay dowladda Ruushka tallaalkan isagu lagu tirtiraya caabuqa COVID-19. Bal mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in tallaalkan yahay mid aan howlgelinay buuri dhammaan dad khibrad u leh sameynta dawooyinka, waxaana aan sida ugu dhaqsaha badan aan u sameynay buuri horumarinta tallaalkan mid sugaya ammaanka dalkaasi. Taasi ayaa keentay buuri in aan ku dhaqsanno, waayo waxaanu ku hordegaynaa buuri faafida caabuqa COVID-19. Dalka Faransiiskana in ka badan 3,300 oo qof ayaa la sheegay in maalin keliyata laga helay caabuqa COVID-19, sidaasina waxaa soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalka Faransiiska. Tiradan ayaa ah mid iyadu sii kordheysa marba marka ka dambeysa oo 3,310 qof la sheegay in laga helay dadkaasi caabuqa COVID-19, halka 7 ay kusii jireen guryahooga oo kuwaasi oo lagu xiray in ay dhex fadhiyaan guryahooga. Dadka khatarta ku jira xarumaha caafimaadeed ayaa la sheegay inay yihiin 367 qof. Mas-uuliyiinta ayaa sheegtay in barbarka ka dambeysa ay sii tiro badanayso, waxaana ay ugu digeen in ay xoojinayaan dhammaan tallaabooyinka ka hordhaga caabuq hadday noqoto, sida maaska iyo in la isku jiro 1 mitir. Dhammaan prefega ayaa ka dalbay xaafadaha sida Louvre, Latah iyo Champs-Élysées in la sito wadooyinka maaskiga, waxaana laga dalbay dalka dalxiisayaasha ah in ay iyagu sitaan marka ay marayaan wadooyinka maaskiga, halka dadka qaar iyagu dalxiisayaasha ay sheegeen in ay dhib ku tahay sidashada maaskiga oo aanu karin ayay sheegeen. Balse prefega dalkaasi Faransiiska ayaa sheegay inay qasab tahay in la sito maaskiga oo la tixgeliyo dhammaan tallaabooyinka ugu habboon ee lagaga hordegayo caabuqa iyo faafidiisa. Intaba dalka Faransiiska guud ahaan waxaa u dhintay 3,490 qof. 9 qof aan idhaahda ayaa u dhintay caabuqa COVID-19, waxaana ku jira xarumaha dawooyinka. Xarumaha daweynta waa 19,904 qof ayaa ku jira dhakhtarada, sidaasina waxaa soo sheegay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Faransiiska. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Intana warkan oo kale ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.